ninkan iminka qolada alcarabiya waa laba kooxba qolan halkan timi ninna wuxuu joogay dubay ninka madaxweynaha wareystay oo ninka anagu qorshe ma wada lahayn wuxuu socdaa wasaaradan laakiin suu ku gaadhayba isagu dee isaga madaxweynaha gaadhay inta badan way ogtahay saxaafaddu adduunku somalilan waxay u aqoonsan tahay dadal aan maaragtay la aqoonsanayn oo ama ha yidhaahdeen maamulka xog ugu talagalay ka hormarisay taasoo lagu qaban karo maanta doorashooyinka inaan cidna uga baahnayn inay taageeraan wixii wax ku dareeyana iminka ahlan wasahlan ay tahay laakiin aan maanta dowlad somalilan aanay dhacayn in hay-aduhu inagu tabajargareen ay yidhaahdaan haddee saaysa yeeli weydaan doorasho ma qabsan karaysaan lacagta bixin mayno maanta xukuumadda somalilan iyadaa dhammaystirtay lacagtii doorashada lagu qabanayay waxoogaa yara diman waa wax la ogyahay halka ka imaneen dowladdun iyadaa bixin karaysa marka waxaan doonayna waxa weeye waxaynu dhammaanteen inaynu mid ka wada ahno aftidaynu qaadaynana waa taa weeye in markastaad somalilan danaheedu cadowga soo weerar inaad difaacdid waa afti markastoo doorasho dhacayso inaad nabadgelyo ku codaysid waa afti marka aftida taasaan ujeedaa laakiin de afti qaranka tutosowankii buu qaaday 93% baana ayaa lagu go'aamiyey haddii wax kale imanayaanoo dunidu leedahay haddaanu idinla joognahay hadda qabta taa waa halkeeda iyo xilligeeda waxyaale salaax iyo addeeda marka waxaan leeyahay saaxiibkay afti cusub oo maanta dhacaysa ma jirte inaad ku shaqaysato facebook aris iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombyuutarkaaga ama mobaylka gacanta oo markaasi aad u sii dhex maraysid seerfar yaala dalka dabadiisa kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin waxaa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka masar leedahay ka leedahay somalilan waa cad yahay waa qorshaha ay soomaaliya ka leedahay somalilan oo ah in ay wiiqdo magaranaysaa madax banaanida somalilan iyo dowladnimadeeda weeyaan taasi waa inoo wada caddahay haddaan nahay mucaarid iyo muxaafid niyow labada su-aalood aan u hayo agaasimaha guud haddii uu ka jawaabi karo waxa weeyaan shalay interviewgii ka baxay alcarabiya oo runtii dad badani ay maaragtay ka falceliyeen ayaan anigu runtii aan su-aal ka qabay tiraba saddex jeer ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi lagu yidhi maamul goboleed madaxweyne maamul goboleed oo uu ninka wariyuhu ku yidhi marka su-aashan qabaa waxa weeyaan brotokoliyan wasaaradda warfaafintu amba tiimka miidiyaha u qaabilsan maaragtay madaxweynaha arrinka isagaa may og yihiin su-aasha labaad waxa weeyaan mudane muuse biixi cabdi wuxuu ka dhawaajiyey in referendum waddanka laga qaadayo ma garanaysaayey lagu kala caddaynayo in dee dadku ay doonayaan soomaaliya iyo somalilan labadaa mid ay doonayaan arrinkaa isagaana uu ka dhawaajiyey labadaaba anigu waan ka falceliyey runtii aadna waan ugu xanaaqay runtii muwaadin ahaan waayo xilli maaragtay marka adugu labadaa su-aalood baa weydiinayaa wallas advice cabdicasiis iyo tiamka ma garanaysaa tv ka qaranka waa dhibayahow waddankeena haddaynu doonayo inaan wax ka qabanno oo aynu doonayno inaan maaragtay hore u marino waa in aynu yeelanaa unbias media u dhexeeya mucaarid iyo muxaafid tv-ga qaranku waa tv-geennii waa annagaa iskale idinkuna waa iska leedihiin waan wada leenahay miyaanay habooneen maadaama lagu jiro xilli doorashooyin in aynu barnaamijyada cabdicasiisow sii kordhino oo aynu ajendayaasha aynu haysano ama platformka aynu ku ordino mucaarad iyo muxaafid iyo ururada iyo cid walbaaba aynu halkan kaga doodno oo dhibaatada shacbiga somalilan una dhegaysto oo ay maaragtay ciddii doonayaan marka ay u codayaan arrinkaana advice ahaan amba nasteexaan baan idin kusoo maaragtay sheedinaya aadna waa idin salaamay aad baad umahadsan tahay walaal aad iyo aad baad umahadsan tahay agaasima gudna waa ku maqlaya waxaan ka xumaya horta ni dad badan baa halkan iga soo diray dmka codsii mana arkayo codsigooda xagga mayga ay soo codsanayaan agaasimihii tv ga kamid a deego cali oo su-aalo fara badan oo halkan agaasimaha guud lagu weydiiyey laftiisu isaga laftiisu ka jawaabi lahaa marka qofkii aanan arkaynin ama aanay suurtagal ahayn inaan soo qabta hagar ale ahaado waa ku dadaalayaa laakiin agaasimaha guud waad maqlaysaan filaya inankaasi su-aashu ku weydiiyey waan maqlayaa de horta waraysiga marka la qaadayo ninkan iminka qolada alcarabiya waa laba kooxba ahayn qolan halkan timi ninna wuxuu joogay dubay ninka madaxweynaha wareystay oo ninka anagu qorshe ma wada lahayn wuxuu socdaa wasaaradan laakiin suu ku gaadhayba isagu dee isaga madaxweynaha gaadhay inta badan way ogtahay saxaafaddu adduunku somalilan waxay u aqoonsan tahay dadal aan maaragtay la aqoonsanayn oo ama ha yidhaahdeen maamulka
فقوا الصومالي أما واحد كمان وش يعني مشكلة ماله لكن جوابتهم بقى مهمة جوابي مدحونون ده مركب هذا اللي جواب سياسي أو بحني أركونا أو كذا هذا اللي دفاع قرقي جمهورية الصومالان أو نيجا مصر جا أنا وش على ورقة عن كذا لو حاول نيجا هني وأنا مصر جا دولة مصاري ده نادو حرام وسيدي مخليص ودري evidence عدين ليس ودري مكان هيو نكاسي جانس هو هلاي جانس هنا دوت سومالان كسور جدا ايا نكا وكتر جمعي لكن مدحونو دي سيفي عم بقو جوابي وخشاقي حالكن دفاعي جوابي سيفي عم بقو جوابي وكي مدحونو مانتي لويد نشيقي ان وحالكا كقرطي ان دوت بدنو قرنك جمولو سومالان كسور جدا اي قد بيين ورر ان وراكسرين أما dad badan oo aan maareeyay kala garan la mu'aradnimada iyo muafinimada ay su'aalo gaarsiyeen dad ajnabi ah marka taa dhexdeena anagu in wax ka oranmayno laakiin muhiimadu waxay tahay Soomaaliya nafti waa hore looga qaaday 39 ayaa 100% codeeyay laakiin markasta oo in doorasho gelayno dadkeena xujja hortaala xujada hortaalna waxa weeye inay doorashada nabadgelyo ku galaan in marka doorashada lagu kala baxo gacmaha la isqabsado oo la istaageero maalinta oo cidii ku guuleysatay loo hambalyeeyo Soomaaliland waxa halka ku soo gaadhay waxa weeye in issue dhex yimaado dhexdeeda dhameystanayd kala soo fargelin marmaha doorashooyinka loo dhaqaaqay ogeyd in imika waxa baarlamaanka u tartamay wad garanayseen ilaa 300 dhowr iyo 60 qof waxaan ku soo baxay 28 kaliya intii dhacday iyo intii hadhay hore waxa hadhay Janis ka weydiiba de maalinta dagaalna ma riidin rabshadna ma riidin way wadaan aqbaleen way aamuseen marka hadii doorasho kasta inoo imaneysa waxay ka mid waxay la micna tahay inaad Soomaaliland rabto inaad sii jirto inay baabado inaad u codaysid marka ay dhamaatana aad ku taageertid maartay aad talaabadeeda qaadid laakiin aftii imika qorsheysan oo aynu ognahay oo madaxweynaha sheegayna ma jirto laakiin waa in dadka Soomaaliland marub lagu baraarujiya warcadu waa leedihiin dalkiina ma jira la leeyahay marka arimahan oo kale yimaadaan inagoo isku mida in codeyno habeen hore madaxweynuhu wuxuu isugu yeeray saddex xisb qaran si loo muujiyo mowqif qaran kana ah inaynu mid nahay lagana wada tashado xilliyada doorashada hadii dhibaato timaado sida qaranku loo difaaci lahaa nasiib darro xisbiga uu danay mas-uuliyiintiisa waxay ku maqnaayeen safar laakiin labada xisbiga kale nuucidiyo iyo kulmiye oo madaxweynuhu ku jiro madaxweyne qaranka Soomaaliland marna isagoo murashaxii madaxweynenimo ah xisbiga kulmiye si wanaagsan bay u dhacday waxaan rajaynayaa kulan dambe inuu dhaco imika ay qolada wadaninay joogaan aan rajaynayna insha Allah inay ka qayb galaan oo ay marnaba ka maqnaan goobaha lagaga hadlayo difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanay ka maaragtay arinta aanay ka beerbeerin oo iyana goob joog ka ahaadaan waayo madaxweynaha aan ognahay wuxuu ku degdegsan yahay oo ay ka go'an tahay inuu doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii ururada ay saarka hirgeliyo saad ogtiina xukuumaddu waxay bixisay 10 milyan oo waliba ay hormarisay muddadii loogu talagalay ka hormarisay taasoo lagu qaban karo maanta doorashooyinka aan cidna uga baahnayn inay taageeraan wixii wax ku darayna imika ahlan wasaalnay tahay laakiin aan maanta dowladda Soomaaliland aan dacayn in hay'aduhu inagu toojir gareen ay ilaadaan haddii saaysay ay leeyahay doorasho ma qabsan kareysan lacagta bixin maayo maanta xukuumadda Soomaaliland ayada dhamaystirta lacagti doorashada lagu qabanayo wax oo ay yara diman waa wax loog yahay halka ka imanayaan dawladdu iyada bixin kareysa marka waxaan doonayna waxa weeye waxaanu dhamaanteen inaynu mid ka wada aano aftideenu qaadinayna waa taa weeye in markasta Soomaaliland danaheedu aad ugu soo weerarinaa difaacid waa afti markasta doorasho dhacaysa inaad nabadgelyo ku codaysid waa afti marka aftida taasan u jeedaa laakiin afti qaranka 2011 buu qaaday 93% baan lagu gaamiyay haddii wax kale imanayaano dunidu leedahay haddaan idinla joognahay hadda qabta taa waa halkeeda iyo xilligeeda waxay ahayd sabax iyo xiddiyadeeda marka waxaan leeyahay saaxiibkay afti cusub oo maanta dhacaysa ma jirtee tan aftida la sheegaya ee u dhacaysa waxa weeye markasta qarankaaga wanaagiisa aad ka shaqaysid inaad u codeynaysid in qarankan jiro markasta qarankaaga ka hortimaadidna aad u codeynaysid in cadowgaad maaragtay safkiisa raacdo qarankan burburintiis ka qayb qaadanaysid waa intaa adi aad baad umaadsantahay agaasma guud rashiid og maxaad ku daraysaa hadii la yidhaahdo kulley dad badanna waa soo codsanayaan
هدونا هنا نحل نبل يجونا أي سوق أبسن كران أو شان سوي هلان تضمن محل كرسا وحبك كدر روتي وحبك كدر ما يو لكن وحن كو كحسوسنا يا ضد بضم بانر كايو و تويتر كي أكتف هذا قاع لكي وضيقة هاي السلطان وانر كيا ملول وانر كيا قيل شنو وانر كيا ركفر بضم وانر كيا روتي وحن شعلينا فرصة يجسي سو يجونا بلاينا لو ذاقان رأي قودا way hay ween aad iyo aad ma santahay niyo halkan een wan arkaya laba santa qof laakiin dadka aad sheegayso dhan nooreen een agaasimiyi tv ga dad badan ka markay halkan een codsiga dhowr jeer waan u diray way suurtagal weeyday soo qabsan mubaarkayba marka bal hada isku dayaan marka soo qabsatan oo aan idin arki karo aad baad u mahadsantihiin waxaan doonayaa bal in een ninkaay ku qoran tahay business ee wixii su'aal ah ama talo ah uu soo jeedinayo agaasimaha guudna waa jooga السلام عليكم وحنا أرانا حرتة أرينت مصر هي وحنا شيء ماشى كقرآن هديانا يقو مصر هرايي نوقتي من تي ويدونا سماشى يقو دولة قارئ نو أركيني دنيها إذا كفشتو دبل ستاندر كده أمي هيبوكريسي كده أي عدين صح هذا أنا ندين عنكلا صورة عدو دنيها ده وشعتها لكن تن كره دجال dagaalku waxa weeyaan horta niman kale hub badan way wareersanayaan way wadaan laba reer xamarkan ninkii yaqaanow bay qaanaan wuxuu baan wa qaanaa in badan baan dadkan la joogoon arkay oo soo dhaqmaan aragtida kaliya tan midaysa iyaga maamul goboleed haday yihiin yah haday wax kale yihiin waxa weeyaan inaga sidii ay noola dagaalami lahayeen ta kaliya tii ku midoobayaan waa sida species inay ka dhex qabsadaan inay isa sameeyaan laakiin Soomaaliland waa inay xoog adgo war haysan any time 10 sano iyo waxa aan u maamisanay inay hadda soo socdaan barnaamijyada ma taa ugu dambeeyay nin garaad oo rabo wallahi ya madaxweynaha Soomaaliya meel la joogay Eritrea iyo maxuu ahaayay ninkii fiqi la lahaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Masar ba meel kale soo roob ku soo galay message kala dirayaa uu cad yahay rag ba halkan inoo soo fadhiyo oo horeba madaxweynuhu maxuu aan ninkii madaxweynaha yiraahdeen uu yiri saacadii dawladda Soomaaliya na tilaahdo ayaan anagu bilaabaynaa oo ninkii fiqi la lahaa Soomaaliya waa inay dhagdhagaysato waxa soo dhan ay eegto waa nimanka way soo maqiiqayaan marka muxuu hayay taas waa taas dhinac walba waa laga xigaa buuqood uu aad buu farbadeeyay ta kale aan oran lahaa waxa weeyaan maadaama agaasimuhu joogo meesha aan saxafada wadana farbadan TikTok bay danahooda uu arki waayeen oo ay yaabeen oo wadanay naga dimuqraadiyadan sida dadku yiraahdaan inkastoo aan ninkii ku noolaaday un baa garanay wax dimuqraadiyad la yiraahdo caalamka badankiisa ma jirto Soomaaliland number 1 tahay baan aaminsanahay anuu inta dad iska caayda ama waxa doonta tiraahdo inaad gurigaagu hooyan karto walaa iyo madaxweynaha Mareykanka intaas oo jeer waxa loo dili gaaray waxa weeyaan maaha wax kale ee wuxuu ka soo horjeestay arrimo farabadan oo interestka Mareykanku ku jira ama baadhaha haadaan ama guraha haadaan marka waxa weeyaan in magaalooyinkeena qaar intee caruurta moobil qaataan ay raahdaan traffic doonaysan misaqad wadaayada dad kale ayna soo dhaxmarsanayaan waxyaalo farabadan oo khaldan ba jiray in islaamayto dariiqa laga qabto negatifun ka hadlay la weydiyo maxaad arinka ka reeday yuhuuday noo dhowa yani waxyaalahaasi waa waxyaalo farabadan oo meesha ka jira soo waxaan oran lahaa wasaaradda waxyaalaha ababka social media ee qabiilada Soomaaliland xataa isku diraya inay dib ay u eegaan hadii ay wax ka qaban karaan meelaha aadkeena looga adkaaday waa social media oo been farabadan laga dhaxwado abdaz me maglesa halo walu maqlayaa gaasi horta saxaafadu maanta way daaftay heerkii saxaafada masuulka ahayd ay oo kaliya lagu xirnaan jiray social media wax badan bedelay social media waxa bedelay dadka ka shaqeeyana ma aha dad waay aragnimo iyo wadaniyad badan leh imika anagu wasaaradahan waxa aanu soo saarnay in aan mikrofoon aan la looga leh ama calaamad oo aan diiwaan gashanayn aan magaalada dhexdeeda lala mar karin waan iyo markii hore idii sheegay argeysa dhexdeeda nin wariye sheeganaya oo aan kamarad sitaa iyo mikrofoon oo dadku wareysanayay leeyihiin xasan sheekh waa Soomaaliland xukuma halkii oran lahaa waa beenta ama xukumo isna uu la sii raacay marka taa waa mu ka hawlgalay dib u meedan maqal baan u malaynayaa
لكن هذا قطع إمك موبايل كعدك سوسي ده تاعه وحيقول نقطة وري سواء كاميرا سيدن أو موبايل يرسيتو عدو ده أنا وحدو بيا لكن إمك حيركي معنتي لوي ده قرا وزير الشركة قدام بيه وزير وزارة الفافين تيجري قان قد قرن كهر جيين وحير كوبي دمان ميديا نوك استوي أي أدو إلكترونيك ميديا أدو أي أدو برينت ميديا أي يادي إمك ديجيتال ميديا نات سوكر سوشيال ميديا كميديا وهي هاي دمان وكوبي إمك أبدي أنا سنرانا إدو سقطة and وحياه أنا كوب جينو محلوا أنت بدل ما بتشيران and قف كنا وحوا خبغنا ياو ما تشيران and وان رون دنيا دمبرادية ده دوا أنت اللي أقولي هم and إمك إنجليز قاعد أركت and ما دوب يجرايت كيسين لقى سعر مركريا and يلا and ما أركت and محكمة الله مرينا لقى سعر and أنا هذا إدو كورتي ما دا and صعفت ده ما ده بنان نقول ما يصير لكن أنت جودين دحذينا أي المرح برنامج وذينا لكن قرر نمد سمالة صحفة كمرح برنامج متر دليلا يرنا وحنا نخبرك إنه نبرينا إن شاء الله حركة مركز صوب حنا إن بدنا نخمي دي كل ذا مالا نفعني نهلين أيو أما شرعة يعني إدبين دونا أما تاو برنامج سين دونا يا إدبين دونا خليك دونا ده بروفيشنال جورناليس وايو إمك أنتو بدنا نسمع بأركان صحفيين مرك إن شاء الله وددالو بعدين عاودين نكشف غيرنا وانتينا انتينا انتلكتشوالس كا دبده جوا موجوده جوا وحجرنا يا وحلو بعدين دخلنا الترينجري وحلو شيء قال الله عضه ولا دليله معرفته للتوسيو مرك بعدين خبر عن مصنعنا ده وحنا قمنا سعدورت كل جيت وقب قبنا يسعد مترسو لكن إنه وعيه وضل لسانه قرن سامرك إن شاء الله وانو صار صار دونا برنامجيو يو توبرا een sara u qaada wacyiga een arimahan oo inuu ka shaqeyn doono arin fiican lagu baraarugsanaa runtii sidii saaxiibkeena aad sheegay dadka microphone iska site waxay doonaan ka hadlay marka bax isma gudadiyad bad maasan tahay een rashid baan een inkastoo martida ahaa iyo dadkan tolayinka weydiinayna maadaama dad badan oo arkay soo ka hoosti barka soo dhin rashid oo een waa naga caawin kartaa in dadka aanan anigu arkaynin inaad adiguna soo qaban karto marka een horta aad baan nagaasmaha guud ugu mahadnaqayaa iyo dadka kale aragtida halkan ka soo dhigtay iyo muwaadiniinta talada soo bixiyba runtii wax weeyaan een waajib deedmaantii dawladda iyo shacabka inuu la saaran in qarankan Soomaaliland meel lagu soo jeesto ka wasaaradahaana een wixii waajib oo kaga asmaha guud ii sheegay wixii kale su'aal ah ee aynu qabno nagaasmaha guud ee weydiinayna Rashid ku soo dhaw may ma qasar Rashid هاو كم غلية؟ محاك درسة إن رشيدو. وعند ورنتي أجازمي وقذف في عم بوكه الله ورنتي سقط وآذ إيجا أقوم بدنيا هاي وصحافة ديو هير كتاعين هين يو هير كان فرمين وقارسين يو شرع جي صحافة قرن كهلكم مريو. لكن هدي أركين إنه حشلان لها دتك أي مغضة عصدي إني هلان إنه كسر دويه. way legal maxa adigu waad qabtaa maxaad aragtay qabtaa maxa aad doonaysaa su'aal weydiisaa gaasmaha Rashid baad ugu soo dhaw ugu horeyn aad baan idin salaamayaa waxaan rajaynayaa inaad maqlasaan agaasimaha iyo baxda kalena waan salaamayaa waan soo koobayaa kulli hadalkay u dheeraan maayo laba su'aalood baan doonayaa inaan weydiiyo agaasimaha mid wax weeyaan mowduuca shaashada idin saaran ee qorshaha Masar ka leedahay Soomaaliya een hadii dawladaha tusaale ahaan cadawga Soomaaliland ku ah ee imka isku soo baxaystay ee Eritrea iyo Ethiopia iyo Masar iyo Djibouti iyo Soomaaliya ay weerar ku soo qaadanay soo gaarsiyaan hubiye sanad ee gobolada oo dagaalku inaga socdo marka laga reebo Ethiopia een oo wax badan naga dhaxeeyo ma jiraa dawlado kale oo aynu saaxiib la nahay oo inaga caawin kara wixii aynu u baahanahay haday hubiye awood kala batay taayntaas aan kaga baxayaa takalana waxa weeyaan in agaasimiyi maadaama inala joogo arintan wasaaradda faafinta kulli waxaan doonayaa inaan weydiyo in kulli TV ga iyo raadiyaha iyo wargeyska iyo wakaaladda wararka ayay maamusha wasaaradda wasaaradan warfaafintu waxa la ila shaqaalaha intaas ilaa 800 qof lagu qiyaasaa ma garanayaanu kulli tiradooda ma garan kara laakiin agaasimay noo sheegi haddana active ma aha in an Euro beach haysta oo wuxuu toona iska qora ayaa aad iyo aad uga war dheeray dadkuna war ka qaataan
een ma la oran kara ama talaahan ama qorshaha diin ku jirto in dadkaasi laga shaqeeyo een laga shaqeeyo wariyana een TV iyo raadiyaha iyo dekolay ka ah ee shaqaalaha ee wariyayaasha ka hadlaya si marka taasi loo sameeyo bijajku iyo waxyaabahaasi si ay difaaca qaranka aad ugu hadlaan mala promote kareen kara oo meel fog mala gaarsiin kara promote marka la yahay waxa jira lacag lagu shubo oo bijajku meel fog ay ku jiraan maadaama oo aanay active aad u hayn tan ka arko ta kale ku soo koobay hadalkiigu waxa weeyii wakaaladii wararka dunida wadan kasta waxa warka laga qaataa wakaaladda wararka wakaaladda wararka soo dhaacay leenahay wakaaladda wararkana maxaa idinka qorsheysan maleenahay ama hadii uu qof u baahdo inuu warka ka helo Soomaaliland waa in wakaaladda wararka ee wadanka laga helo arintaa wakaaladda wararka ana qoraaladeeda luqada badan ma ku bixi karaano si adduunka qof kasta oo baaraya uga helo wakaaladda aad iyo aad baan idin salaamay waan idinka baxay wadada taa masar ma soo geli karay haddaas haa walaal ka baxay kusoo socda haa tartamada loo noqday laa ma leenayo dadka inagu nimika dalkeena mar hadii aanu doonayno inaan qaran dhisanno oo qarankeena luma lixdinkeena dib soo xilino oo dalkii aynu mar ismaarsanay aanu furinki ku kala tag weynay diiday in xagooda cadu badan inuu jiro dana badan oo kalno cale mar walba dagaal waxaanu nahay difaac joog dalka anagu weerar nama nihin qarankeena marna weerar cid kuma laakiin mar walba horta taa ogaado de dalbeenu dhisanay sidaas maanta sotomeysano maartay qaran ahaa oo dhismayay maantana waaba wake up call baynanu maaragtay aragno imika sanadka ciidankeenu in maaragtay shanjarka badan buka awood badiya sidii hore oo dib u dhis lagu sameeyay hubnaha loo iibiyey tababarana la geeyo dhalinyaro cusubna la qoray ciidankeenu maanta iyo dadkeenu difaacay ay diyaar u yihiin marka taa wax badan ka oranay intan saxaafada warinta weeye horta dee wasaaradda warfaafinta dhaqankii wacyigelintu horta saddexdaas kaliya ma xukuntay iyadu waxay mas-uul ka tahay siyaasadda warfaafinta qaranka tvgana agaasima xukuma wakaalada iyo radiogana agaasimayaalba xukumiyey iyo wargeysa ana agaasimi gudee shaqaalaha isku xilay baan ahaa laakiin siyaasiyan waxa wasaaraddu ay u joogtaa waxa weeye inay bromote garayso siyaasadda warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliya oo marka ay hoos wada imanayaan dhammaan warbaahinta dalalka ka shaqeysay wariyaashuba ama ha madax banaanaadeen ama dowli ha ahaadeen tan wakaaladda wararku waa runta weye walaal annagu markaanu nimid iminka waxaanu imi wakaaladda wararka iyadoo mandatekeedu aada isugu maaragtay aan isugu dabadhacsanayn oo ilaa kaamaradii tvga inay xukunto loo abuuro loo sameeyey laakiin iminka mandatekaanu ka doonaynaa waa saddex mandate baanu ka rabnaa imika wakaaladda wararka waxaa loo sameeyey waa inay gaarsiisaa wararka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ama wararka dowladda inay dunida gaarsiisaa wixii dunida soomaaliland ka leedahay iyo wixii dunida ka jirana ay ummadda reer soomaaliland dib ugu soo celisaa mandatka ugu weynay leedahay waa intaa kan saddexaad soo raaca waxaa weeye inay maaragtay ama weekly report ama 24 hours news bulletin waxa la yidhahda ay soo saarto oo dabadeedna ay madaxda la horgeeyay dunidu maxay naga tiri dunida maxaa ka cusuba ka socday imika si madaxdeenu abdeed u ahaato taana si ama soft copy iyo hard copy labadaba aanu ku siino oo iminkaba jirta inaan iminka bilownay inaan weekly madaxda waaweyne qaranka ugu dirno si soft copy iyo hard copy labadaba taa markaan ka tago waxa weeye wakaaladeenu iminka waxaa wax lagu qoraa waa afaf qabaad af carabi iyo ingiriisi wax lagu qoraa iyo soomaali marka waxaan rajeynaynaa inaynu adkayno waayo iminka mas-uulkii hore maamulka agaasimaha ka waanu ka bedelay mas-uul cusubaanu aaminsannahay oo raggii dhinacii wargeysyada kusoo tababartay ahaa ama wayaarag ahaa fikrihii wargeyska dowladdan ahaan jiray ayaa iminka anu agaasimo uga dhignay oo xilligan anugu saxaafadda ku jiray isna xilligaa joogay inkastoo aad nooga yaraa laakiin wayaaraga marka waxaan rajeynaynaa wakaaladda wararka inay u shaqeyso oo dunidu noqoto meel wararka helaan saanu rajeynayna ku wadna saa wey inay maalin walba turjumaan wararka waaweyn ee soomaaliland ka dhaca ku turjumaan luqadaha qalaad wixii dunida ka dhacana ama soomaaliland lagaga hadlayo ama ay wararka cusub ee dunida ka dhex socdana ay dadka soo gaarsiiyaan gudaha laakiin waxay noqon doontaa insha allah saanu ku wadno bogoga bogo imika
ciidanka qaranku waa kuwa aad ku dhiixanayeen bulshadeena ortoyin wallahi waxaan ku darayaan bandhigistayaashu sheegay anigu maadaama aan hagaasimii TV ga qaranka ee agaasimii Mustafa Shiine waa in qof saxafiya yaraan saxaafada ee ku galay wax badan ay u baxsan yihiin mudayro kooban oo u joogay imika ismeel hidde halkan ka amnaan baa ku jirta laakiin shaqooyin qorshahaasi waa tuba imika wasaaradda warfaafintu ee dabaha saartay oo isagu oo muddo kooban joogay imika Cabdi Axiis Suusaad ka warhaysid wuxuu soo kordhiyay xaruntaasi ee tababarka oo ilaa maanta dadka ugu dambeysay ayaan ku dhahay inay dad badan oo foreigner ah oo aan yaacan ka tirsan ma aqaan maxaa dad outside suwan tanay waa codsiyooda kala qaban kari lahayn ilaa maanta dadna marka uu igu dhiiri gelinayay inaan balmeel u dayo marka in teeramkan uu soo xirmo tababar kuna teeramka tamana ay ka qayb qaataan imikana ay nila sii joogaan runtii waa in saxaafadda yaraan ku soo galay wax badan ka bedelay ma hadkaan isaga ku suntan anba xaruntaasi tababarka hindisahayga iyo fikirkayga lahaa waxa kaloo uu agaasimuhu yara hilmaamay xagga soolna marka aynu ka yara hadlano oon anigu islay aad ku dirjido sababtan gacanta u soo taagay ka mid ah in agaasimuhu guudweynagii ee adag hindisahayga lahaad inaynu afafka qalaad gooni iskugu ururino markii hore sistamkii jiray TV-ga iyo radio-ga iyo idaacadda dadka luqadaha turjumaa hadday carabi tahay hadday amxaari tahay hadday ingiriisi tahayba si teltele u yaaleen aniga qayb ayna joogtay tusaale ahaan carabida carabi kaluu lahaa in allahu salla alayhi waxmed idaacaddu wale way koobnaayeen kuwaasi qayb ingiriisiay lahayd in idaacaddu anigu maan lahayn oo kale anigu agaasimihii TV-ga markaan anigu leeyahay waa TV-ga ka hadlaya wixii wuxuu damcay agaasimuhu inuu qolo walba warqad u qoro laamaha kala duwan ee luqadaha meel la isugu keenay dhiskiyadoodii loo sameeyo ay wakaaladda wararka ka caawiyaan in ay mar walba markii MOU gu bilaabmay ayuu challenge ka dareemay wasiirkii agaasimuhu weliba agaasimuhu aad u dareemay dadna markaa wuxuu ku fikiray in la helo meel hab macnaha waxaan ka wadaa meel la isugu keeno wixii akhbaara maadaama aynu warbaahinta Ethiopia aynu arkaynista u qaadaa dhigayeen isa ugu faraxsanaayeen isa u turjumayeen isa ahaayeen innagana aynu ugu yaraatay turjumaadii inaynu dibadda u gudbino wixii jiray oo kale markaa wuxuu sameeyey inuu afafkii qaraal aniga iyo warqadii soo qoruu lahaa wixii luqadda carabiga kula jooga soo gudbi idaacadda soo gudbiya yacni saa wakaaladda isku geeya meel u sameeya aynu u qalabayno imika taalifteeda gacanta ku haya agaasimaha guud markaa waxyaabuhu hilmaamay bay ka mid ahayd taasi hadda ay dhammaatana waxay noqon doontaa in dadkii dibadda lala hadlo waayo TV-gu imika wuu ka fargareeya warka audienceka gudaha oo warka ku hadlaa maalin walba waa soomaali buu ku hadlaa wixii mashaariic ee lasoo qabtay wixii madaxweynaha laakiin inaynu dibaddana saasoo kale u fiidgarayno aad iyo aad bay muhiim u tahay inantii hore ee iyaduna halkan ka hadlaysay maryan waxay sheegtay imika inay nagu hambalyeynaysa inaynu xoogaa soo yaro gudbinay soo yaro qabdinay luqadaha weliba luqadda